kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeyb ka ah militariga somalilan oo weero culus ku ekeeya talisyadii gumeys ee huwanta gobolka sool iyo kala carar xooggan oo deegaanadaasi kusoo wajahay qaranka oo wa ku dhawaaqa howlgal milatari kii ugu udehgan xooganaa oo guud ahaanba looga xoreynayo deegaanadaasi nabadeedka hadaba maxaal la gudboon beesha dhulmaatoo xilligan dagaal xoogan uu kala dhexeeya dhanka majeerteyn oo shirqool culus u dhigay oga xasaasi ayaanu halkan idinkugu soo baahi doonaa qodobada kalena waxaa qeyb ka ah xiisada badda oo mar kale cirka gashay iyo soomaaliya oo qaadeysa tillaabooyin ka dhana somalilan madax banaanadeeda xilli qarankau heegan ka galay gacnaha shisheeye ee dullaanka ku ahjiritaanka jamhuuriyadda somalilan iyo go-aano waaweyn oo laga soo saaray qodobada iyoy kuwo kale goortaan waxa qeyb kayihii baahinta wararka shabakada dhuuxa u diyaar garooba isku soo noqod wanaagsan daawid ayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale inau si toos u ambaqaadno ka mid noqon saaxiibadan ugu xiran hel warar iyo warbixinno kala gadisanaynu goorkasabaahintooda halkan ku ambaqaadno subaskaraabka saare janaalkeena waan kaaga mahad celinaynaa la daawashada iyo la socoshada waerarkeena sidaadna ugu tuxin tihiin saaxiibadaadana muuqaalkan la wadaag aynu ku bilowno militariga somalilan qaybahooda kala duwan ayaa weero dhowr jaha waxa ay ku ekeeyeen taliskii guumeys ee dhinacyada howanta maalmihii dambe ay ka wadeen kabixitaankiisa kadib markii xog dhamaystran qaranku uu ka helay ciidamada jamhuuriyadda somalilan ayaa qaaday mid ka mid ah howlgalladii dagaal ee ugu cuslaa kuwaas oo lagu bartilmaameysada fadhiyadii gaarka iyo xarumihii howanta islamarkaana laga qaaday tillaabo degdega oo khasaare baaxaad weyn lagu gaarsiiya sida xogaha hoose ay tilmaameyso ciidamada somalilan oo dhanka oo kasoo ruqaansada maalmihii dambe ayaa hore gacanta ugu dhiga sarinka mar kalena waxay gacantooda ka saareen nabaddiidka deegaanada kusugnaa guumeys maadaaba ay isaga baxeen ciidankii ugu badnaa ee xilligan u barbardhigi lahaa jamhuuriyadda somalilan wararkii ugu dambeeyey shabakaada ay heleyso dhuuxa una xaqiijiyeen saraakiil ciidanka qaranka waxay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigo fadhiyadii talisyadii iyo xarumihii u ahaa gabaadka kooxaha huwanta ee muddada dheer dagaalka kula jiray somalilan duulaanka military ee qaranka uu ku weeraray guumeys ayaa u ah saddex sababood maadaama ay somalilan si adag markale usheegto inay si deg dega u gaari doonto gudaha magaalada laas canood iyo xarumaha kale ee xiligan ay kusugan yihiin nabadiedka qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in laga jawaabayo wax kastoo iskudaya u muuqda shirqool iyo mid lagu dhaawacayo awoodaha somalilan jiritaanka qaranka sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in intaa la gaarin dhamaadka laba kun labaatan iyo afartiiyo doorashooyinka somalilan gacanta lagu dhigo gobolka cayn iyo sidoo kale sanaag iyo gobolka sool deegaano ka tirsan oo huwanta ay ku sugan yihiin jamhuuriyadda ayaa tilmaantay muhiimada ay leedaha amaamiirta dhaqangelinta madaxda go-aanada ka soo baxay taas oo saraakiisha ciidamada jamhuuriyadda ey kusugan furmaha hore ee dagaalka qalinka ay ku duugeen e si deg degana u bartilmaameysadeen xarumihiiy fadhiyadii kale ee huwanta deegaanadaasi ku lahaayeen wararkii ugu dambeysay ayaa xaqiijinaya in la maqlayo dhawaaqa hubka culus oo somalilan ay ku garaacaysa talisyadii kale iyo goori iyo deegaanada tulo samakaabaa qayb ka tahay huwanta xilligan mar kale ay ka sugan yihiin somalilan waxay si deg dega u gaaraysaa goob kasta oo xaduud iyo xad u ahayd waxayna ka jawaabaysaa daadaansi kasta oo xilligan u muuqda mid somalilan lagu dhaawacaya dowladnimadeeda qaranka ayaa qaadaya tillaabooyinkai igu xooganaa oo ciidan waxayna saraakiisha ciidanka somalilan dejiyeen saraajiyado kama dambeysa oo dagaal oo si toosa laogu galayo xadka iyo xaduudaha qaranka loogana jawaabaya wax kastao isku daya oo nabadiidka ay wakiil ka yihiin somalilan ayaa tilmaantay inay mar kale qaadayso tillaabooyinkii ugu xooganaa taas oo lagu bartilmaameysanaya baabi-inta iyo guud ahaanba kasoo horjeesashada huwanta ay wadaan in laga takhaluso hawoodaha militariga somalilan ee deegaanadaas ayaa aada u xogaystay waxaana la gaarsiiyey saanadii hubeed ee ugu badneyd iyo ciidamo dheeraada weerarka joogtada looga dhiga fadhiyadii iyo xarumihii huwantana waxaa u muuqda maalmaha soo aadan mid laiskula geli doono gudaha magaalada laas canood oo haddii laga saaray aysan jirin deegaan kale oo ay difaacan karaan kooxahan taas oo sabab u noqon doonta inay jamhuuriyadda ka dhaqangeliso inay gaarto duleedka garowa yoocada iyo sidoo kale tukaraq boocama iyo deegaanadii kale taliha qeybta u kah horay somalilan gacanta ugu jirtay xogihii ugu dambeeye guud ahaanba xilliga naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya inay go-aanka somalilan mar kale ay kasoo saartay arrimahan ku aadan duulaamada iyo qorshayaasha dagaal ee ku wajahan goboladaas ay tahay mid aad u xoogaystay saraakiisha ciidanka somalilan waxa ay firumaha hore ee dagaalka ay ku dejiyeen isdaraajeedo kama dambeystaiyo howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameysanaya kooxaha kala duwan ee xiligan dagaalka kula jira qaranka somalilan waxay hoosta ka xariiqda muhiimada ay leedahay xiligan in la qaado tilaabo ciidan oo xoogan oo mar kale looga jawaabo daandaasiga xoogeystay ee kooxaha nabadiidka mudadii dambe ay ka sameynayeen deegaanadaasi qarankana waxauu si degdega kaga jawaabaya in awood lagu sheegto deegaanada xiligan dagaalada ay ka socdaan si degdegana ay somalilan ugaarta dhammaanba goobihii gobolka bari ee sool ee hore la isaga baxay sida muuqato hogaanka ciidanka ayaa markale bixiyey amaamiirkama dambeysa oo wakiil ay kaga yihiin madaxda qaranka iya koo oo tiigsan doono xad iyo xuduuda somalilan dhanka kale waxaa jira khalaafkii ugu xoogganaa oo baahsan oo ka dhexeeya beelaha dhulmahanti iyo majeerteon oo meesha ugu aadkaa gaaray tan iyo soo noqoshadii siciidani waxaa xoogeysta muranka dhinacyadan ka dhex taagan oo mar kale cirka galay waxayna jamhuuriyadda somalilan tan u tahay fursad iyo muhiimad gaar ah oo ay kaga jawaabi karta daandaasiga iyo dhinacyadan hagardaameynta ay wadeen beesha ma jeerteen waxay marki hore aha qorshaheeda inay meesha ka saarta maamulkii lagu magacdaray c c kadib dagaaladii gobolka ka dhacay iyo abaabulka dhinacyada beesha dhulmahanti waxayna hoosta ka xariiqeen inay si toose deegaanadaas u qaadato maamulka puntland oo ayaka ay wada ugu badan leeyihiin siciidani go-aano waaweyn uu soo saaray waxa uu magacaabay gudoomiyaal degmayaal iyo kuya gobolka taas oo mar kale walaac iyo cabsi xooggan laga muujiyey sidoo kale waxa uu qortay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinti kale ee beeshan a marki horebaistaka ka ahaayeen inaan la dooran tani waxay mar kale sabab u noqotay inay ciidamadii beeshaas ay isaga baxaan furmaha ay somalilan kula jireen waana marka mid kale soo dadejisay khilaafka dhexdooda ah wacadna ay ku martay beesha dhulmahadinaysaan puntland xukumi doonin laas canood si toosana mar kale gacanta lagu galinayo somalilan khilaafka garabyadan ayaa aada u xoogeysa tanina waxay somalilan ka saacideysaa inay meesha isaga baxdo aragtidii ku aadanay isbahaysiga kooxahan iyo mar kale dagaal ay kusoo ragaalceliyaan si kastaba hahatee jamhuuriyada somalilan ayay saraakiisha ciidamada shaaca ka qaadeen inay u diyaargarido mid kamid aha dagaaladai igu cuslaa kaasi oo lagu bartilmaameysanaya xarumada fadhiyada iyo goobaha kale ee huwanta xilligan gabaadku ah si mar kale loo qaado tillaabo militari oo khasaare baaxadla dhinacyadan lagu horseedo qorshaha jamhuuriyadda somalilan waa gaaritaanka yoolalkeeda ku aadan xaqiijinta amniga iyo xaduudaha jamhuuryadda sidoo kale waxay ka jawaabaysaa faragelinta wadamada shisheeye iyo damaaciga dhinacyada kala duwan huwantana waxay wajahda mid ka mid aha waayihii ugu adkaa maadaaba talisyo xarumo fadhiyo iyo goobo kala duwan laga saaray laas canoodna ay tahay xilligaan goobta la ysku haysto khilaafka dhinacyada huwanta iyo maamulka puntland howlgalka dagaal ee somalilan ee ku wajahan ayaa wax kasta bedelayo qaybihii dhexee shabakada waerarka ee dhuux ayaad la socoteen bogona youtube ku beer saaxiibada nagu xiran kamid noqo hel warar iyo warbixinno aynu gorkaysaa baahintooda halkan aynu ku anbaqaadno markaana xiisadda badda ee udhexeysa soomaaliya iyo somalilan ayaa mar kale cirka isku shariirtay kadib heshiiskii dhinaca hawada iyo cirka isugu jiray aqoonsiga iyo badda ee somalilan ay la gashay dowladda ethoobiya tilaabadan soomaaliya waxay kaga faal celisay dadaalla diblomaasiyadeed oo xoggan iyo kayladhaan caalamka ah kadibna ay sheegeen in lagu xadgudbo madax banaanada jiritaanka soomaaliya iyo midnimada jamhuuriyadda soomaaliya taasi oo qaranka soddan iyo saddex sano ka hor uu aqoonsigiisa kala noqday iyo la midoogaysiba somalilan waxay tilmaanta daandaansiga soomaaliya inuu yahay mid baalmarsan sharciyada caalamiga iyo dhamaanba wadamada awoodahaleh wax kasta oo ay dhaqangeli karaan qarankana waxa uu sheegay inay awood u leeyehen xilliganka jawaabitaanka doodaha ku gadaaban in ay si degdega kaga hortagaan isku day kasta oo dhinacyada shisheeye ay wakiil kaga noqon karaan aragtiyada la xiriiray inay jamhuuriyadda ay mar kale awood ku muquuniyaan xoogtii ugu dambeysa waxay tilmaameysaa inay xiisada gobolka ay meel adag gaartay somalilan soomaaliya iyo ethoobiyana ay meeshi ugu xumeyd xiisadeyda mareysataa oo sababo u noqon karo ishaysiga dhinacyadan oo mar kale xoogeystay gudahan warinta aqbaaraadka shabakada xilligan waa naga intaas dhuuxa mid la mid a khayaara intaa kulmi doonana nabadgelya boggeena ku biir oo swiskybgarayso mahasanadeen